السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إمامك وحن ليه الله بركيه. دتك رسولك حور صلى الله عليه وسلم وحاو خير بدن من أنفعهم. دتك وحاو في عن كان أيك أنفعه. وحائم مغدا هذي الديلة همي. إمامك أميرك وسكن ولا كري كان عسكيس كلا وجل كري. wuxuu California iyo New York uga yimid waa inuu dadkan masaakiinta oo walaalaheed ah agoonta ah masaakiinta ah dhibaataysan oo wuxuu qabto waxaan aad iyo aad ugu farxay shalay qis oo iga sheekay oo kulay page-ka ku jirto waa waxa ay keenay maanta meeshan waxaan si gaar ugu mahad celinaa insha Allah waalidiinta nool oo asiga ku aaminay ciyaalka in qof uu ciyaal kugu aamino wax dhow maahan waxaan asiga uga mahad celinaa mas'uuliyadda gaarka oo isa saaray oo 20 wadan ka badan oo u soo maray inuu artaan wax ka qabto waxaan Cabdullaahi Goore iyo teamkiisa aan uga mahad celinaa hawshan wanaagsan ay qabteen waxaan maanta marqaati u ahay 20 ciyaal oo Cabdullaahi Goore oo maartay kafaalo qaaday inaan indhahayga ku arkay iyo boqolaal arday oo imaamka hoos joogto waxaad nagu ogtiin إلهي هرتيسنا أدنى وقتين أنا waa شخصيا iyo wax aniga igu xiran iyo intii codkeedu oo gaaro inuu codkeenu oo gaaro gacanteenu ay gaarto insha Allah ta'ala assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh maamulka iskuulka ardayda wafdiga uu hogaaminay Cabdullaahi Goore iyo professor Mahad Absalaan iyo asaatiidada kale iyo ardayda waa idin salaam dhamaantiin salaan kadib waxaan ku faraxsanahay inaan idin imaano wajihiina quruxda badan aan aragno taas waxay ka dhigan tahay bani aadamka ugu fiican leeyri sida suubanaha salawaatu rabbi wa salaamu alayhi oo sheegay dadka kan anfaca ilaahay ha naga dhigo kuwa idin anfaca idinkana Allah idinka dhigo kuwa dadka anfaca amiin markii taas laga soo gudbo waxaan isku dayi doonaa inaan mas'uuliyad qaadano oo ah mid wadareed iyo mid gaar ahaaneed taasoo ka tarjumaysa rabitaankiina higsiga leedihiin iyo mustaqbalkiina waxbarasho shakhsiyan waxaan isku dayi doonaa inaan waxaan ka mid ah baaxda waxbarashada ee gobolka Banaadir gaar ahaan macallimiinta yani gobolka uma shaqeeyo laakiin waxaan u shaqeeyaa jaamacadaha macallin jaamacadeedan ahay asxaabteedina South Africans kala imaano reer South Africana waa waxaan isku dayi doonaa marka insha Allah ta'ala waxbarashadiina inaan idinku dhiirigeliyo meesha aan gaarsiin karo oo agoonta in la taakuleeyaa in la gaarsiiyo hadii Ilaahay idmo aad u mahadsantiin oo ku faraxsanahay wujuuhdiina quruxda badan inaan idin imaado waxaan si gaar ah u mahad celinaa mar kale aan ugu mahad celinayaa maamulka iyo Cabdullaahi Goore wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh aan u duceyno wafdigaana soo booqday ay hogaaminayaan Goore iyo Libaax in Ilaahay ma taqaana sida horan aan ugu duceynay wax kasta ay jecel yihiin dunidan korkeeda inuu Ilaahay siiyo shar iyo shaydaanna inuu Ilaahay ka xijaabo cadow badan ay leeyihiin meel badan ay ka shaqeeyaan hawlo badan ma taqaana iyo dana badan ay adduunyadan ka leeyihiin aqro sida noo muuqato insha Allah nabiga ayba daris la noqdeen oo agoontay ma taqaana u shaqeeyeen laakiin adduunyadan waxaan rabnaa inaan dhaxno oo aan ku faano dadka anagu aan u duceynaynay oo garabka noo taagnay horumarkaas ayay gaareen marka insha Allah muraadkooda dhan Allah sahlo waalidoontooda intii nool Allah sharfo Allah barakeeyo caafimaad cimri dheer Allah siiyo intii dhimatana Allah u naxariisto annagana maanta ma taqaana saan u soo dhaweeyno qorraxa u taagneedeen Allah idin barakeeyo waxbarashada Allah idin sahlo waalidiintiina inta noolna Allah ma taqaana jeclaado si idin jecelihiin ay idin soo qurxiyeen aad u qurux badantiin Allah u qurxiyo wafdigaana insha Allah waxaan ka rajaynaynaa say ballan qaadeen iyo siday arkeenba hawshan inaan ka seexanin annaga habeenkii 9 saac shakhsiyan Cabdixakiim ahaan 9 saac teleefankeyga oo habeenimo ama 8 saac waqtiga rabtaan naqato agto u yaala qafka ku soo wicisa waxay ku dhahaysaa canug agoon ahaan haystaa ama canug agoon soo dira meel hebel adduunka joogay waxaan ku qasbanaa inaan la hadlo qafka ku soo wicisa waxay ku dhahaysaa waxaan rabaa agoon inaan kafaalo qaado waxaan ku qasbantaa inaan la hadasho 24 saac meel kasta adduunka aan joogno waqti ma lihin markasta waxaan u taaganahay in adinka aad wax barataan
dugsiga hoose ka baxdaan dugsiga sare ka baxdaan jaamacad idin raadino qaarkiina kala qaar hadda waa aragteen harqaan maalin hore la baraayay mataqaanaa dugsiga Cabdullaah Guure Cabdulle waxaa jira hadda 5 idin kamid oo aado in hadda qayb kamid inta taageena rajayna loo bilaabay cunto karis khamiis iyo jimco cunto karis la baraa qaar kale cilaan la bari doonaa wiilasha timajara la bari doonaa qaar kale waxaa la bari doonaa insha Allah waxyaalo badan ay ku shaqeystaan taasa naga go'an marka insha Allah mar kastana noo soo duceeyo ha ilaabinaha mar kasto Cabdullaah Guure iyo groupkiisa in mataqaanaa aan u duceeyno Al-Mustaqim Foundation waxay mas'uuliyad iska saareen in ay caawiyaan caruurta agoonta ah oo ay dabaraan waxbarashadooda, buugaagtooda, qalimaantooda iyo dharka iskuulka ay ku dhigan lahaayeen iyaga oo kaashanaya dadka Soomaaliyeed waxaad sanadkii bixin kartaa $360 ama 6 bilood 180 ama xitaa 3 bilood $90 oo kaliya si aad u caawiso wiil ama gabar yar oo agoon ah oo aan haysan waxbarasho iyo garab adigoo helaya xiriirka qofkaad waxbarashadiisa damaanad qaaday waxa kaliya adduun iyo aakhira ku anfacaya waa sadaqo waliba agoonta waa laga dardaarmay shaah iyo shaxaad shilimaad aad ku bixiso ha ku badbaadi waynin qof dhan mustaqbalkiisa